لله وإنا إليه راجعون ودن كجبوتي وحا كو غريودي خليبان حسن عوالا عينان او كميد ها خليبانادا غولها وكيلدا سوماليلاند غريديسا خليبانكا وحا لا سو شيغاي انو ساكا كو غريودي ودنكاسي غودوميه كو خيغانكا كوباد غولها وكيلدا سوماليلاند غودوميه أحمد ياسين شيخ علي أيان لو هلي حلبان أحمد ديري النعنع أو كم إذا مدن ياشا قلها وكل ذا يسمعني الآن يا تعسي تيرعي له أدرى هل الذي قرابض يا سحبتي يحلبان هذا قلها وكل ذا سمع لنا وكبح يا لنا حرستي كأنها كورابية حلبان حسن عوال عينان قدوميها يحلبان كو تعسي تدرى وهذا الذي كم إذا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت صدق الله العظيم waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada iyo qaranka Soomaaliland ba geerida naxdinta leh ee ku timiday walaalkayo xildhibaankii qiimaha badnaa Xasan Cawaale Aynaan raxmatullaahi ta'aala alayhi ilaaha uu naxariistay oo ku geeriyooday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee nu jaarkanahay waxaan runtii anagoo ka tiiraanyeysan anigoo ku hadlaya magacayga khaaska iyo magaca golaha wakiiladaba waxaan tacsi halkan uga dirayaa qoyskii uu ka baxay qaraabadiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaanba naf waliba uu dhimanaysaa nabigeenna Maxamed haba lagu yidhi innaka mayitun wa innahum mayitun marka geeridu hadday cideynaysaa xabiibkeenna Maxamed bay diin lahayd salawaatullaahi wasalaamu calayhi annagoo ka cunu ka tiiranaysan haddana waa ajal dhammaatay waa waqtigii ilaahay qadaray inuu addoonka arwaaxdiisa ka oofsado waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo golaha wakiiladana samiriye iimaan ka siiyo qoyskiisii samiriye iimaan ka siiyo qaranka soomaalilandna dhammaantood samiriye iimaan ka siiyo mar labaad iyo mar saddexaad inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun sidaan filayno marxuumka meydkiisa waxaa la keeni doonaa berito asqarana waa loo samayn doonaa Xasan Cawaale nin xusuusta ku badan doona weeye sida runtii nin la yaqaanay buu ahaa oo xabiib ah xabiib runtii qalbi furan weji furan kaftan yaqaan ah udam qada dadkiisa iyo shacabkiisa golaha saaxiib la wada ah oo maanta nin aan odhan karno hebel bay cadaawadi ka dhexaysay ama ay isku qordoofi jireen ama waxba ka dhexeeyba aan xitaa tuhmayna ma jirto marka ilaahay waxaan uga rajaynaynaa sidaa wanaagsan u xusayno in ilaahay uu naxariisto oo usna agtiisa ku xusay ilaahay baan ilaahay uga rajaynaynaa walaad maasantii musal innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun halkan saaq waxaan loo soo sheegay saaq salaadii baan loo soo sheegay in xildhibaankii Xasan Cawaale Aynaan uu geeriyooday geeridu waa xaq wadaasaa la wada marayaa in nebi maxamed ba haddii qof noolaan lahaa marka waxaan leenahay ilaahay samiriye maan allah inaga siiyo ubadkiisii iyo ehelidiisii iyo dalka soomaaliland dalkaba iyo dalka muslimiinta allah ka siiyo nin wanaagsan buu ahaa oo anagu walaalo ilaahay baan ahayn oo qalbi xabuuba oon dadkaan ahayn oo la kaftan wanaagsan oon dadka qabiitiga aan ahayn buu ahaa dadka ra-ayn masaakiinta uu naxariisan jiray buu ahaa marka waxaan leenahay ilaahay samiriye maan allah inaga siiyo isaa guddoomi u sheegayna allah barakeeyo berita la keeniya marka tacsiisi weynka xabaashin weyn ka qayb geli doonaa in deweyno saasi berita haddii allah inaho inako nabad iyo inako nabada isaynu meydka inuu soo saarna waynood garoonka ahdiisa insha allah bismillaahi kareem geerida xildhibaan Xasan Cawaale Aynaan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli muddaba lagu dabiibayay waddanka Jabuuti oo xaalad caafimaad loo geeyay waxaana guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay in maalinimada berriya la keeni doono caasimadda Soomaaliland magaalada Hargeysa halkaasi oo asqaran loogu samayn doono sakariye sudeysi telefishanka ariel magaalada Hargeysa